markale waxaan ku suganahay beeraha malkariyay waxaan galabta ku dalxiisaya qaar kamid ah dhalinyarada degmada balad xawo iyo saxafiyinta ka howlgala isla degmada balad xawo halkan ay dhalinyarada iyo saxafiyinta ku dalxiisayaan waxa ayna ku qaadanayaan waqtigooda halkan ayay ku sheexabeen isla markaana ku sheekaysteen waa goob saddex geesood ah ee kulmisa wadamada Soomaaliya Itoobiya iyo Kenya waa goob ay ku yaalaan beero iyo sidoo kale u maro wabiga daawa dadka halkan ku dalxiisay waxa kamid ah abka oo ah macallinka kooxda FC Boocboo ee degmada balad xawo abka soo dhawow galabta dalxiiskan aad qaybta ka tahay sidee u aragtaa walaal dalxiiskan galabta aan qaybta ka ahay waxaan u arkaa si wanaagsan galabta waxaa marti noo ahaa saaxiibkeen agaasimaha dalxiiska gobolka Gado oo ah nin saameyn ku leh gobolka wax badanna ka soo qabtay maanta marka waxaa farxad noo ahayd waqti badan naga maqnaa inaan ku soo dhaweyno degmada balad xawo annagoo ma aragtay u soo dhaweynay si aan waliba aan ku diyaarsanayn meesha beertan marka wariye Afrika waxaa waaye waxaan wax ka badan naga mudnaa intaan ka gaarnay galabta halkan waa qaban insha Allah damacsantiin in dalxiisya intaan ka ballaaran degmada balad xawo ka samaysaan way jiraan haa sida caadiga ah agaasimaha dalxiiska gobolka asaa qorsheynayo meelo fara badan ku tagi rabaa inuu maaragtay uu dalxiis ku maro degmooyinkan wuxuu rabaa inuu ka dhiso qayb qayb marka abaabul buu wadaa abaabulkaasan ka warsugeynaa insha Allah waxaan siinayaa mid ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ku nool degmada balad xawo caaliya waxa ay ka mid tahay gabdhaha ku nool degmada balad xawo in badanna barnaamijyadan dalxiiseedka kaga soo qayb gashay magaalooyinka Muqdisho Nairobi iyo sidoo kale Garowe soo dhawow balgalabta waxaad ku dalxiisaysaa degmada balad xawo adiga iyo dhalinyarada kale iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta degmada balad xawoba galabta bal say xaalku siduu kula yahay maasha allah walaal macallin ku dhowahay degmada balad xawo waa meel aad u qurux badan waa dalxiisaad wabiga jubbo beerahiyan joognaa barwaaqada dhalinyarta balad xawo muddo wax badan aan kala maqnayn alxamdulilah waan soo dhoweynayaa dalxiisan iyo dalxiisyaal kaloo badanba waxaan rajaynayaa inaan dalxiis badan iyo dhalinyar fara badan isla isbarto la isdhexgalo meelaha goobaha la isku barto la isku dalxiistan baa aan isheego la isku bartaa galabtana aad ba u soo dhoweynayaa waan faraxsan dhalinyar badan muddo badan kala maqnaynaa halkan iiga muuqdo waana soo dhoweynayaa waxaad leedahay dalxiisyada kale hala sii ballaariyo intaan in ka badan oo dhalinyaro ayaa jirto iyaguna dalxiiska hanagala qayb qaataan haa maasha allah waxa saasaan leeyahay sababtoo ah meelaha lagu dalxiiso dadka way isku bartaan balaxa waa degmooyin fara badan dadka iskama warqabaan inta istaqaan inta isaqaanna si kala badan laakiin meelo dalxiiso lagu wada dalxiistaga hadii la yeesho ama waddankoodan barwaaqada nimcada taala ay arkaan ku wada dalxiisaan waxaa isleeyahay dhalinyarta isbarnayaan isdhexgalayaan maasha allah waa soo dhoweynna barwaaqadan nimcadana waddankeena taalna waddankiina waxdiina dhalinyarta kale oo hadda buufiska ku jiro tahriibka rajaynayo waxaan leeyahay dhulkiin waa barwaaqada nimcada taala ku soo dhawaada dhulkaada hooyo wax ku dhaama malahan leeyaha weli daawadeel waxaad nagala socotaan channelkayga saxafi Cabdinuur fari kama qodna dalxiiska galabta waxaa isugu yimid halkan dhalinyarada iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala degmada balad xawo waa goob qurux badan oo inta badan indhahaaga soo jiidanaysa kaafi cabdi cabdullaahi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada degmada balad xawo ee kaafi soo dhow waa dhowahay saxafi Cabdinuur horta aad baa maasan tahay mar koowaad marka labaad waxaan soo dhoweynayaa barnaamijkan aad ku qurux badan baa soo dhoweynayaa maadaama dee dhalinyarada degmada balad xawo maanta isku soo banaanbaxay oon wallaahi dii barnaamijkan aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sababtii tahay systemkan boqolaal qof ku dowdeynayso inuu horumar jiro oo jawi degan macnaha degmada lagu qaadan karo in horta dadki ay ogaadaan waxa u baahanahay marka wallaahi niyo aad iyo aad u soo dhawaanay aad iyo aad aan u faraxsanahay farxaddeydana maanta maba la koobi karabo dadka inta badan aaminsan ee degmada balad xawo in aysan lahayn goobo lagu dalxiiso iyagu maxaa farayn halkan u marin lahayd wallaahi niyo aniga farin waxa u maran lahaa in ay degmadoodii meel lagu dalxiisay leeyihiin maadaama ay dee degmadii tahay degmada balad xawo waa saddex xuduud waayo Itoobiya iyo Kenya Soomaaliya wabigii si hadda arkaysi aan geeskiisa joogno baa maro
وملا أدوغر حبذا لو وصل الحيستي كرو حاندي لا دتك كذا دعسان تاعنا أنا لو وصل الحيستي كرو دقيمة بلحو الوصل دوادو ملا قرح بذا أو ويلي سيدي من بجرو الوصل دوادو دقيمة بلحو دالحيس كي صدق جيسوت كا كينيا سوماليا يوتيوبيا أيام ولي كوجود جرنا قرب كي يروح تاعن متكم ده صحفيين تدقيمة بلد حاو كوسر أكي كوسر سودو waddow hay aan ku faraxsanahay maanta in aan ka mid noqdo in suxufiyeenta iyo waliba dalxiisayaasha ka soo qayb galay in madashan quruxda badan ay isku yimaadeen suxufiyaal iyo waliba dhalinyaro far badan oo ka tirsan degmada Balad Xaawo dad badan oo haajiro degmada ka gudbiyay warar qaldan oo aheyd in magaaladan ay tahay magaalo aan lagu dalxiis karin magaalo aan lahayn in magaameelo goobo lagu dalxiiso laakiin dadka waxa u sheegayna magaalada in leedahay meelo lagu dalxiiso kaliya meesha ma aha waliba goobo badan ay leedahay oo anaga waqtiga noo saamixi waayay laakiin waxa jecelaan in dadka imaadaan oo magaalada arkaan eesan ka gudbinin magaalada ayagoon arkin wax qald ah marka waxa jira aad leedahay dad inta badan aaminsan magaalada inaysan lahayn goob lagu dalxiiso iyadoo ilaahay uu ku mankaniyay beeraha intaan leeg iyo wabigaba marka waxa leedahay dalxiiska wax kala u turjumay ee waa sidana kale ha magaalada waxay leedahay goob beero hadii ahaan leed lagu dalxiiso hadii aanad guriyo dalxiis ah sidoo kale waxay leedahay hoteelo ee dhamaan qayb kala duwan oo lagu dalxiisay leedahay marka ina magaalada inta ay maado oo adoon arkin aad dhahdo ee sawir qaldan ka gudbiso dad magaalada lagu dalxiis kar xaq qurxan in aan magaalada imaado aa qiimeysa aa ogaato goobada dalxiiska markaas kadib aa faal ka bixin karta magaalada barnaamijkeen dalxiisadka wali fari kama qodna agaasimaha ganacsiga degmada Balad Xaawo soo dhawo saaxiibyaad baad u mahadsan tahay galabta waa ii farxad inaan ka soo qayb galo dalxiiska waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan galabta dalxiis la qaadanayo dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilalba waa ii farxad aad baan u baraarujinayaa waana barnaamij aad u qiimo badan waa barnaamijkii ugu horreeyay inta aan joogay degmada iyo guud ahaan gobolka aan ka qayb galayo وأنا برنامج شخصي أهم إن تاريخ جونيا كلها أنا ينول شيء ده. ولي ما كغب قشاد الحيس نوعا أو كلا أو كدا عيد مدة بلد حاو. هذا أمر سنتاي برنامج كان وبرنامج كواد وأنا أقيم قلا دك مدة بلد حاو يجود أهم با إن قبل كجدو دك مو يك كلا يقبل هذا كلا أنت جاي برنامج نوعا أو كلا وكغب قلاي لكن وحقيقة فرح هذا برنامج كواد إن وأنا كغب قلاي دك مدة إنه يهي برنامج كان هذا بان أسود وينيا. saxaafada iyo baahda dalxiiskana aad baan u dhiirigelinayaa oo waxaan leeyahay barnaamijyada noocaan ah hala dhiirigeliyo adaa maasanta suxufiga maasantahay waxaa badan baa iga baxay runtii maanta waxaan aad garab ka duwan galbaha waa garab aan usoo dalxiis tagnay magaalada jawiguna waa mid aad u qurux badan aniga iyo saaxiibaday aan iska soo raacnay banaanka ama magaalka walaahi de lama qiyaasi karo maanta joogeyna mid aad u degan waayo meeshan waa ku shaaheynay waa ku sheekaysanay marka waqti qurux badan baan ku wada qaadanay waa rajeyna waqtigan waqti kasii qurux badan aan ku wada qaadanay aniga saaxiibaday wargaasha iyo dhammaan dhalinyarada igala soo qayb gashay programkan idinkana waa mahadsantihiin daawadayaal weli waxaad daawanaysaan dalxiiskii galabta degmada Balad Xaawo gaar ahaan beeraha Malkaariye garabkayga waxaa taagan gudoomiyaha saxafiyiinta degmada Balad Xaawo أنا نين أدو غيب قاتي قلبت دحيز كلكن كدا عيو أحمد سانجو سودو وادو هاي ما شاء الله كفر حسن هاي هل كان نان قدر حسنو تنك الصوت دك مدام بلد حاو ميلا حن مقالة أنا لفير سنكرين لوجد بيي حان كفر حسن هاي نان دك مدام بلد حاو ميلا قرحان عن كصوت دونو وانا نسودو بينا دينك رادولو بي bal galabta dalxiiskan aad uga qayb qaadatay agaasinkiisi ma jirtaa dalxiis kale aad ku tala jirtid in aad uga qayb qaadatid insha Allah dalxiisan badan waan qaban doonaa magaaladan meelo waxa jira qurxan oo bilicdeeda aan wali la soo muujin laakiin waxaan ku tala jirnaa meelahaas in la soo muujiyo dalxiis far badan inaan halkaas aan ku sameeyno insha Allah baad u mahadsantahay دلكي غو دبشاد وادكو
برامج كينا دالحيسكا ودقمة بلد حاوو وحدود كسدح جيسوتكا كينيا صوماليا يوتوبيا قلبتا وحا هل كان أصد ما شاتكي دالين يرو يقار كمدا صحفيين تقبل كجدو هل كان وحا يكو قادان يان جوي دقن يغونا مركاسي كوشا هيي كوشا كيستي قرب كيغو وحا فرديا قدوميها أوروكا دالين رضا دقمة بلد حاوو نونا دومال نونا كوسو دوو بل قلبتا بل كوران درين كاكا أدي أد وفدو هاي صاحب قلبت الدرين كي قلمسو كوبي كرو فرحاد باندريم يا كنتي وحاماشان سووي ماضي دانيرا قروح بضان قبل يويلل بهذا صاحب فدا دانيرا أدي أد ودالحيس هايسو دالحيس وناكتن باي سووي ماضي قلبتا مركا فرحاد دا يلمسو كوبي كرو هل كان سيدان لأوغي هاي واسدح جيسوتك ودمضا إتوبيا سومالي كينيا وانا لو بيريد اد قروح بدن وبيغن عمره بل جويغان قلبتا سيجاره ما حد قياس لهيد جوغا والله هو جوي اد ياد او فيعن رنتي وحان جوغنا بيري ملكاري سدح جيسودكا ايتوبيا يا كينيا يا سوماليا ودخايسي بان جوغنا برتي حدودكا او اسكغا ايمانيا كولنكا حدودها سدحد دل بان جوغنا مركا وا دلخيس اد ياد او فيعن رنتي جوي فيعن كدحاي markana waxaan siin doonaa isla markaana garabkayga taagan ee madaxa dalxiiska gobolka gedo absaq afrika oo inta badan isku hawlaya in dhalinyarada ay ku dalxiisan deegaankooda quruxda badan ee afrika soo dhow ee ku soo dhow channelkayga suxuf abdinuur ee galabta waxaad halkan ku dalxiisay dhalinyarada iyo suxufiyinta bal ka waran ee sa u aragtaa dalxiiska galabta maanta waxa weeyaan waxaan imaanay goobmarka taariikhi leh oo saddex geesood uu yaqaanan inta badan Soomaalida waa meel markaasii xuduud u ah Soomaali Kenya Ethiopia runti waxaan aad ugu mahadcelinayaa marka koowaad dhamaan dhalinyarada halkan isugu timaada maanta oo waqti qurux badan aan ku wada qaadanay maadaama aan wadnay barnaamij ah ku dalxiis dalkaada dabcan maantana way noo qabsoomay oo bal xawayo noo qabsoomay habla iyo rag intaba way ku maalsiin sida ay noo soo ajiibeen sida quruxda badan oo waqtigooda qaaliga markaas ay noo horeena waan ugu mahadcelinayaa insha Allah maxay ilaahay hadii aan isku iman lahayn quruxdan maanta aan haysana galabta dabcan inoo ma muuqateen raanti waxaan rabnaa marka in la isgarab istaago in qof kasta oo doonaya in deegaanka uu hormariyana la garab istaago rajaynaa insha Allah oo yaani aan laga sugin qofna in la wargeliyo sidoo kale insha Allah waxaan rajaynayaa in asib laarin doono dalxiiskayada insha Allah degmooyinka kalena goor dhow ayaan gaari doonaa sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibada baawadaagaanahay oo inta badanna iyaguna diyaar u ah inay baahiyaan barnaamijyada dalxiiska iyaguna waxa la leeyahay maasintiin oo Cabdul Markaas ugu horeeyo insha Allah sidoo kale bardi xaawo dhayar markaas iyaguna firfircoon oo urbaahintan ugu jirta iyaguna aad u maasiin oo Axmed Sanja markaas uu hoggaaminayo gudoomiyaha saxafiyinta ururka madax banaan degmada bardi xaawo insha Allah waxaan rajaynayaa maalmo kale qurux badan inaan halkan isku iman doono gudahan iyo gabihaanba waxa mahad iska leh allahii halkan isku ay keenay waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada nuna dhuumaal oo isagu qayb markaas muuqata ka qaatay barnaamijka ku dalxiis dalkaada oo maanta ku qabanaynaa degmada bardi xaawo gaar ahaan malkaariye oo markaas ah goob aad u qurux badan insha Allah ma noqon doonto maanta kaliya inaan isku imaano barnaamijyadan oo kale marar badanna waan sameyn doonaa insha Allah waxaan leenahay guud ahaan iyo gaar ahaanba ummada Soomaali meel walba joogan guulo waaweyn oo rajaynaya sidoo kalena waxaan leenahay qof walba iyo deegaankiisa bal siduu ugu horumarsan lahaa oo yacni gobolada kale oo horumaray aan u gaar lahayn ka shaqeyn insha Allah waad maasanta The shadow of a world.